وفدي هوغامينه ماريها وكالده بيه مغالده هرجيس محمد علي الدارود واي وهليليان هل دور كو وخغرادك سيده كلا اودياشا مغالده هرجيس يا waxay gaareen deegaanka shaqale degmada Dar es Salaam halkaas oo wakaalada biyaha magaalada Hargeysa ay ku tijaabinayso ceelkii ugu horeeyay biyaha isla markaana lagu qoday rigi cusba ay soo ibsatay dhawaan wakaalada biyaha magaalada Hargeysa maareeyaha iyo odayaasha magaalada Hargeysa markay halkaas gaareen waxay indhahooda ku soo arkay waxqabadka wakaalada iyo ceelkaas ay hirgeliyeen iyadoo rigali laga marmay rigigii la soo kirisay jiray isla markaana lagu qoday doono ceel badan si magaalada Hargeysa ay u hesho biyo ku filan waxana maareeyaha iyo waftigaasi la socday odayaasha magaalada Hargeysa uga warbixiyay waxqabadka iyo hawsha wakaalada biyaha Hargeysa ka waday tijaabada ceelkaasi laga qoday shaqo leh Cabdiweli Sacad Muuse oo ka mid ah jeneerada arintaasii ku hawlan Bismillaahi Raxmaani Raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxaynu joognaa deegaanka shaqo leh annaga ripoot ahaan waxaynu ugu qorantay Las Dhuure waxaynu u joognaa maanta furitaanka oo tijaabadiisi la bilaabay ceelkii ugu horeeyay ee ay wakaaladu qoddo isla markaana la isticmaalayay riig ay wakaaladu leedahay oo halkii ugu horeeyay noociisa ay dawladdu yeelato waxaan soo dhaweynaynaa marti sharafta kala duwan ee inooga timid Hargeysa maamulka wakaaladda biyaha shaqaale weynaha agaasimayaasha iyaguna ka soo qayb galay ceelkani waxa weeyaan ceelkii ugu horeeyay ee aynu riigan oo ay wakaaladu leedahay isticmaalayno dhererka guud ee ceelkani waxa uu ahaa 214 mitir waxa qodaalka la bilaabay 20-kii bishii Oktoobar waxa aanu qodaalku socday ilaa horaanta Noofambar waxaynu markaa maanta sameynaynaa tijaabadiisii u horeeyay biyihiisu aad bay u dhawaayeen inkastoo qotadu dheerayd biyuhu wuxuu ka bilaabmeen 40 mitir halka dhererka guud ee ceelka aynu gaadheen 214 inkasta oo tijaabadu socoto oo inta mitir cube ama kabaasitiga guud ee ceelka weli hadda tijaabada markaynu dhamayno aanu sheegi doonaa haddii la yiraahdo laakiin waxaynu arkaynaa biyihiisu inay socdaan tijaabadiina maanta bilaabantay ceelkana noqday mid lagu guuleystay insha Allah aynu sii wadi doonana qodaalka ceelasha mar haddii riigiina aynu haysano shaqaalihiina inaga yihiin wixiiba aynu dhamaystiranahay waxa weeyaan in iska haye iskuma hagrado waynu sii wadi doonaa intaasaan ugu bushaareynaa reer Hargeysa oo dhan in ay bilaabantay biyahana la gaadhsiin doono insha Allah markaynu dhowr ceelo kale ka gaadhsiinana aynu furi doono wajigii labaad ee biyo ballaarinta Hargeysa haddii aan la yiraahdo intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay Cali Dalmar, Axmed Aadan, Aadan Xasan Jaamac, Aadan Xasan Cige, Ismaaciil Maxamed Guutaale, sidoo kale Xasan Cumar oo dhammaantood ka kala socday degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa kuna ammaanay Maariya Daro dadaalka reer Hargeysa ee aanu wakiilka ka nahay inuu halkan u nimid waxaan ugu bishaareynayaa hawshaas bishii 6-deedii aanu furnay inaanu ka daba nimid oonu practical u aragnay maanta markii hore riig buu ahaa riigii waa la furay markii la furay la yidhi waxbaa lagu qabanaya dee waxqabadkiiba ayaanu ka dabanin waanu aragnaa markhaati baanu kana af soomaaligeenni hore haddaan ku hadlo ceelal iyo marka ay timaado ayay xoolo cabbaan baa lid annagu ceelal iyo waxaanu nahay bulshadii reer Hargeysa ceelayadayadii waxaanu ku aragnay wax wanaagsan oo la qabtay waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sidaa maareeyuhu sheegay qoyskii lahaa meesha ee ku deeqay reer Cumar Madoobe waxaan leeyahay aad baad u mahadsantahay ajar iyo xasanaadna Ilaahay ka siiyo bulsho badan baa cabbi doonta ka manaafacadsan doonta marka aakhiradiina oo waxyaabihii sadaqadu jaariya la odhan jiray marka iyaga saasaan ugu mahadnaqayaa si gaara waxaan marka ugu mahadnaqaya kale wakaaladda biyaha oon leeyahay haliyati runtii haddii hiiro la sheego dee wakaaladda biyaha shaqaaleeda dhammaan anoo kale reebeen rag iyo dumarba waxaana leeyahay bulshooy dadka wax idiin qabta haddaad wax kale ku tiri karin waydaan oo waxyeelada ka daysaan ood waad mahadsantiin tiraahdeen intaasaan yaa idinkaga filan anoo afka reer Hargeysa ku hadlaya waxaan leeyahay wakaaladda biyuhu way mahadsantahay boqolkiiba boqol shaqaaleedu anoo kale saaray waxaan leeyahay halkaa ka sii wada boqolkiiba intay noo harsan waa garanaysa soomaalidii hore waxay odhan jirteen weliba hawshii halkiiba kasii socotaa hogadii waa halkii hawshu way noo dambaysaa waxaan leeyahay war dadka idinkuna haddaydaan waxba ku tari karin wakaaladda waxyeelada ka daaya waad mahadsantiina dhaha waxaan leeyahay haddii alla yidhaahdo bulshooy waa cabbi doontaan insha Allah
سيدان أنا إلهي كرتشيني هل كان وحنا كسلام يا أودياشة مقالة هرجيسة كيمي وحكرون كسلام يا ماريها وكالة دبيها يدد كحضور كيف بدنا هل كان السجويمي دك ماذا معناه روما كصعدة مدة لباتن عشة كسيمان أما دوري لباتن عشة كهرتو هرتيد أي وكالة دبيها وحنا كي غيب قلعي سو يبين تريج هل كان ما أنت يا الله ومدب الكير ما أنتنا وحا ونوغي رماريه ريجي أو فالغالي أو بيسو ساري وعاكلو نو شاقي ريجا هالكا ما أنت لغا قدي شان كنو فوستو ينو ما أنتي سو ساري كرو انت عبي كرتا قياس دادت كرير جي سوى قياسن كران أنو قدت كا دبت كي بيبانا ها دوام بانكو سو بيري مغالا دا وحان كهير جليه هدال هدال كي مكبيا وو عبا تاسنا وحان وقوم هدنا قيناني كماريا كا إنا كماريا كا ما انت وكالة دبية هدي الله يلا هدو وحان نلوش يغي ريقا إن أفر ريقو كلا لغو حكسينا ايو ومغالا دا انت بيه كردمان اي سو ساري دونان هاوش انتا لك وحاقب تاي انا مدى انوغا شقايا وكالة دبيها ايا ماري يهودو وما هاد سيني سيدو هربا لوغو ما هاد نقايا وعاكلونو ما هاد نقايا رير كا محسن كا اما انتا دول كو دي بير تو دي انتاو قويان يلي هرقايسا هلوغو ورابيو ايا روا ما هاد سيني مساچ دينو دسنا تناك قيمة بادن بيها وانولاشا سيدو هربا لينوغو شاقايا وحان لايا هاي warintii ka qayb qaadatay waxaan leeyahay waa wada mahadsantihiin hadii eebba idmo sidoo maareeyo ino sheegay hargeysna wada cabbi doonta biyaha insha Allah bidnillaahi kariim waana salaamantihiin bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu magacayga waxa la yiraahdaa aadab xasan jaamac waxaan ka socdaa degmada gaama dheere magaalada hargeysa alxamdulillaah ina lumaanta ka soo qayb galay oo lagu soo casuumay xaflada ama furitaanka ceelkii ugu horeeyay oo la helay ceelkaasi oo sa maqlayseen dhulkana ay ku deeqeen qoys kamid qoysaska magaalada Hargeysa mudan ee degan wakaaladda biyaha soo arkaysan dadaalka iyo daacadnimada ay biyaha ku soo saareen أنا وحنا كمبيت نايد إيريوين كأنه مقالة بيت سو قارين لكن رشين أي مركي وجوه الرئيسي إن لجيري وصور تقل إن بيا الله دانو أيانو سكوت شناي تكيبان وعي جلناي وحنا نصو بحري أو عداتي وان شان الله يعني كهدلو ما دام ودك إنه أنا لقالة كفلان لهين أو وكالة دا يدورة دوتون أنا لقالة كفلان أو بيا لجوه رياضيان هينين إن dadkeena shacabka ah aynu wax ku daro qof wax ku dar kareen ma jiro ka ugu yara waa ku daro duco kunka wax taraya boqolka wax taraya hore wuxuu maareeyay inuu ugu sheegay inay muhiim tahay in biyaha cirka la qabto ku dhulkana waa tan la qodayo hadaba infrastructure hore jiray ee biyaha soo qaadi jiray ayaa sabalaygii baa la balaadinaya si magaalada fidaysa biyo ku filan loo keeni karo ومرك قصبة ذي هرجس الله حري واحد يسكت دره واحد دولة شنيع عبي بلال نسي إما كوا حال الراديو يا بيو إن لو الراديو بيها سي قفا حكود ذلك اللي نقول بتشرو مرك أنا كفرين تدا أنا كنت من واحد هاي ضد كمسلمين تا إما قال هذا كنول يكو حسنات كدون يبا إن أي كود درسان حساب تا بيو هنا إن يين مال سلاقة تاري كود ذلك كلام سيدا إنه بلال نذا يم ساتي ده ونسينه haddii ay biyahan u soo jeesano waxaanu ka qaban karaa riig baynu yibin karaa maaragtay meesha la yiraahdo biyaha ku jira baynu dhulkeeda yibin karaa haddii aan dareer wanaagsan saaso kale waa bixinana baan la helin oo mararka qaar kood lacag bay ku xidhan tahay marka aniga fariinta aan ka diray waxa tahay marka aan ka gudbo mahadcelinta wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo maareeyay ugu horeeyay iyo tiimka la shaqeynaya oo muujiyay hufnaan iyo daacadnimo oo shaqada daacadnimada kama soo hadho marka dadka gacanta ku haya ay aqoon iyo daacadnimo isku darsadaan saaso kala soo baxda waa laga gungaaraa
لبوي جدود لبتعش جدود بهريج لجو قضية تهدئة دبوا حوية إن إنه ببلجي إنه إسحل قارنو أو وحكو ضرر أنا كفرين تدوا تام أنت إلهي بمهدلة إلهي كوا هاي نقص بوا إنه كعبنا إن شاء الله وأنا ندي سلام يا مرة بعد ما رياها يتيم كل شغلنا هذا علنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى حافظ محمود هيبة قيبت جماعة وليبة هذه لسيدة تعريفيه الحمد لله هو تيله هيبة مهدلة وحن مهدلة نقا وقوه الرئيس سينيا نكا كسا دا قضا استي بيرتن حقلا اسكاله قويسكا آد بيو مهدسين إلا هاي حسنات كاهدو كدرو وحا كلون مهدلة سينيا ماريها او دادالا إلا هاي خير سيو دون اي مجال ده هرقيسة انو قارسية بيها قيب كستوي نغطو انت آن عبين إما كان بلابي عيالاشي وجوه ريي كي إما كوجوه ريي بلابي وطالع نوش يجي أنت متر على قضاي لابد بقول إياه فريق طول متر بهوصل قدالي وح كسر كيرا دون تأه هذا سوا صعدا أفر عيال أكلة الحمد لله بين الله خوفك وح قبته وين لا ما حد نقا الحمد لله إلهي هو سياديو عمرك إيا عقلك إيا علمك قبل الله هو سياديو عدي وحينات ترتي وحين دورينا سلاس وكل إنين إسكو وضا كاشرنو أو إسكو وضا تاكولينو أو آن وحيد دبن دابية إيو وحييلا يد نتاقين نقو كينيا إنو كبير بيرنو أو إنو هوليهن نوح وضا قبصرنو الحمد لله إلهي بام هاد إسكاله آنو قوح الله إلا عداني حسن عيدا حافظ دانو وان كتر ساني نغايا شقالها أو إن بدن نلا شقيي أو وح بدن نلا قبطي أو هوشا يا أهم وكالة دبية الحمد لله وحا هذا البطن ما هرين وحا ماشان اينو يسوغو نميد وابية قلنتن يعيال كان عصوب اينو جوغنو حرق حركيسة مركي سيدا عطاهاي وحاويهيان وحا نصراوة يا انتن كسوقي بكشي اي ماريهو مدح دويهي وحا انو ام حضنقينا سيدا واناكسن ee shaqada uu u waday iyo firin fircoonida waa nin dhalinyaro ah waa nin cilmi waxan ku keenay waxa weeyaan dad weynaha waxba looga baahan yahay duco waa looga baahan yahay marka u horeysa marka ku xigta waxa weeyaan waxan yar ee biilashii markay ina soo gaaraan si habsaniya oo dhaqsa waa in loo xareeyaa lacagta waxa weeyaan waa waxyaabaha wax loo inoogu qabanayay ka mid tahay waxay tahay la iskarab taago ha lagu soo dhaweeyo ha lagu farxo anuu waxan ka mid ahay xaafadii u dambeeyay ee biyo gelintu ay gaadhay intii baanu noolaanay intii baanu wax cabnay intii bay naftu lagu soo noqotay insha allahu siduu wado magaalada gebigeedaba hargeysa inuu ku dhammaystiro ayuu ku tala jiraa ilaahay ha la qabto innaguna aynu duco iyo dadaal أين سقطر السلام عليكم ورحمة الله حسن عمر حسن عمر مدوبي وحن كتر سنة حافظة كودبور وحن أهاي شخصي نصيبه لي ما أنت حفلتن كسوق يبقل كده حفلتني لما أرنكر وحفلتون ورنتي وأرهن آدو قيبوين وحن أجوغنا ينقوني من ما أنت إنه أرقنو een wakaaladii biyaha oo eel labo qol iyo afar iyo toban ka hirgelisay halkan een walaalayaal anigu waxaan hayn in aad een u dareemaya hawsha halkan laga qabtay inta ay leegtahay hawshan hawl ciyaar ma aha waa hawl ay ka muuqato een habkii wax soo saarka marka wax laga hadlayo biyuhu nolosha waa koow biyuhu nolosha waa koow dulku waa laba energyguna waa saddex energyga bilaa aadan baa soo saara oo ilaahay baa markuu labada indhisiyay dhexdooda ka faa'iideysayna yidhi walaalayaal waxaa ogaataan adduunyadan aynu ku noolahay dadka ugu da'yar baynu nahay qiyaas ahaan da ahaan 600 sano 800 sano laynoo tiriyaa intaa aynu soo jirnay waxaynu odhan karnaa sanadka ayaa inoo kow ah waxqabad raadkii halka uu ka bilaabmay biyahaasa kow ah een walaalayaal adduunyada
wax meel aan biyo laga soo saarin oo aan lagu noolaan oo aan wax laga soo saarin nolol ma jirto mana socoto farinta in maanta halkan ka direyna waxa weeyay aynu ilaahay ugu mahadnaqayna iyo maareeyaha wakaaladda biyaha iyo tiimka la shaqeeya oo aynu arkayno materialka iyo moraalka iyo qalabka iyo sida ay waqtiga la sheegay aan bil ahayn ceelka inta leeg ay ugu gaarsiiyeen maantana aynu xadhig furkiisi joogno walaalayaal wax aad loogu mahadnaqno iyagana aynu ugu mahadnaqno marka dhammaantii waan idin salaamayaa dadweynaha sharafta leh reer Geesi iyo inta degan ee deegaankaaba halkan jooga anigu waxaan ka wakiilahay qoyska reer Cumar Madoobe ee ku deeqay xasanaadka baxsaday ee beertoodii halkii ay satellite-ku qabtay ugu ku soo dhaweeyay maxaan kulay ku gargaaray ku garab istaagay oo halkaa fariinta aanu anagu qoysaan diraynaana waxa weeye qoysaska kale ee saas oo kale ay ugu dhacdo inay iyana u soo dhaweeyaan oo ay la garab galaan xasanaadka ummadda oo dhan ay qaybsanayso marka waxaan idin wada leeyahay allah inagu siyaadiyo biyaha iyo tacabka qoloyinkii ka shaqeeyey rag iyo dumar balaha ee wakaaladda biyaha ka socdayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo waftigaasi odayaasha uga warbixiyay dhammaan dadka reer Soomaaliya dadaalka wado iyo sidoo kale dadaalka uu waday juhdiga ku aadan sidii magaalada Hargeysa ay u helay biyo ku filan waxaanu yidhi marka waxa weeyaan haddii aad aragtan madaxweynaha oo ololeynaya madaxweynaha waxaan ugu ololeynayaa maxay horumarka halkan ka socda maadaama xubin xukuumadiisa ka mid ahay iyadoo laga yaabo odayaasha halkan ila jooga inay xisbiyada qaranka kala duwan taageersan yihiin qaar uci taageersan ku jiraan qaar wadani u codayn doona ay ku jiraan qaar kulmiyo u codayn doona ay ku jiraan waxaa farxad ii ah maanta inaan halkan ku soo dhaweeyo odayaasha reer Hargeysa Hargeysa dhanka kala yimiday ama degmooyinka Hargeysa ee waaweyn Xamuud Haybe Gacanlibaax Axmed Dagax Ibrahim Koodbuur 26 June guud ahaan odayaasha reer Hargeysa xagga horumarinta iyo ka shaqeeya iyo maxaanada samafalka guud ee magaalada oo saaka halkan u yimiday inay markhaati ka noqdaan dhammaystirka ceelkii koowaad ee wakaaladdu ku qoddo riigii maalintii dhaweyd ay soo bandhigtay oo ah riigii koowaad ee magaalada Hargeysa yeelato ee biyaha lagu qoddoono magaalada Hargeysa ceelkan oo qodan 240 mitir tijaabadiisina hadda socoto gacanta lagu hayo waxa uu qayb ka noqon doonaa 5 ceel oo la qodi doono si loo furo wajiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa deero kooban buu ku dhamaaday ceelku oo bilka yar ceelka iyo tijaabadiisa wixiisuba waxaan ku dari doonaa 4 ceel 4-taa ceel markaynu ku darno maxay naga dhiman si dhibicda biyaha ay u gaadho guryihii Hargeysa waxay naga dhiman waxa weeyaan ceelkaas halkaa uu ku qoday beebkii biyaha ka qaaday waxa uu jiraa 600 mitir beebka yar 600 mitir lagu xidhi doonaa ceel walba beebka intaas uu dhow yahay kadib waxaynu furi doonaa amba aynu ka faa'iideysan doonaa kaabayaashii biyaha cusbaa ee laga fulay magaalada Hargeysa ee ku kala yaalay degmooyinka maxaan Axmed Dagax Xamuud Haybe Gacanlibaax iyo keydka dhexe magaalada ku yaala maxaan degmada Ibrahim Koodbuur ay dadku biyaha ka faa'iideysan doonaan oo iyagana aynu tijaabinay tijaabadoodina aynu dhameystirnay inta u taagayna ay ahayd riigan cusub inuu shaqo qabdo oo maanta baynu ku guuleysanay maxaan ceelkii koowaad ceelka maanta hadayna riiga ahayn lahayn waxay naga bixilay qoditaankiisa lacag ka badan $100,000 waxaana laga yaabaa cilado farsamo inuu guuldareysan lahaa lacagtuna aanay noo soo noqotin waa guul aynu gaarnay oo qaranku gaaray horumarka wakaaladda biyaha Hargeysa ka socda waa horumar dhammaystiran horumarinta kaabayaasha biyaha guud ahaanba sida dhaamamka ceelasha iyo wixii la halmaala horumar ku salaysan ka faa'iideysiga tiknoolajiyada casriga ah loo isticmaalo biyaha iyo horumarinta maxaa badqabka iyo faydhowrka biyaha guud ahaanba saddexdaa dhinac wakaaladdu waxay ka gaadhay horumar ballaaran oo ah kan ugu ballaaran ee laga sameeyey markaan u qiyaaso 3 sano ee la soo dhaafay hay'ad dowladeed oo leedahay Somaliland wakaaladda biyaha Hargeysa horumarka ka socda ma aha mid reer Hargeysa oo kale ay wadaan waxa wada dhammaan ba aqoonyahanka reer Soomaaliland iskaga yimid gobolada kala duwan ee dalka waxaan rajaynaynaa sidii October 2022 bulshada reer Hargeysa ay biyo badan degmooyinkeeda kala duwan ay uga faa'iideen furitaankii u jeedo koobada mashruuca biyaha Hargeysa kana muddo kooban kadib in sidaas la bulsho badan markii koobaad ay heli doonaan biyo nadiif ah oo yaaban bulshada reer Hargeysa horuntii ay kaga rasan doonaan biyaha ku qaaliga ah biyaha mararka qaar loo keenayn maxaa tayadoodu aanay fiicneyn ay kaga nasan doonaan insha Allah Abdullahi Karim xukuumadda madaxweyne biixii waxay ku guuleysatay inay horumarka ballaaran ka hirgeliso wakaaladda biyaha Hargeysa maadaama inuu dareerana doorashooyinka inoo qorsheysan November 13 2024 bulshada reer Hargeysa
bulshada reer Soomaaliland ba waxaan ugu baaqayaa sidii madaxweynaha qaranku sheegay doorashooyinkaas inay noo horseedaan midnimo iyo isjacayl maadaama qabashada doorashada aanu qabanayno ay u noqon doonto qaranka reer Soomaaliland guud ahaan ba muhaafid mucaarad iyo dadka xisbiyada kala duwan taageeray qaranka oo dhan ba ay u tahay guul weyn oo qaranku gaari doono siyaasiyiinta iyo dadka madaxda afka xisbiyada ku hadla waxaan ugu baaqayaa iyagana oo u sheegaya war waxa la jooga doorashadii dadkeenu way codeynayaan way u dareeri doonaa codeynta waxa la gaaray xilligii xisada codka lagu raadinayo hoos loo dhigi lahaa la gaaray oo qofka muwaadinka reer Hargeysa iyo reer Soomaaliland waxaan sheegayaa war musharaxiinta ay noo sharaxanay jagada madaxtinimada oo sharaxanay u horeeyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdiraxmaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro iyo injineer Faisal Cali Waraababa hal codun bay xaq noogu leeyeen codkaaga ka doonaysaa si laakiin waxa wax ka badan oo ah midna bulshada in la kiciyo bulshada laabtooda in wax la isku galiyo in laga dhaadhiciyo hadii musharaxadooda taa guul dareysato inaad adigu guul dareysatay taasi sax ma aha walaalayaal saddexdeena musharax mid baa ku guuleysan doona labada kalena uu guuleystay qarankeenuna waa guuleysan doona insha Allah Cabdullaahi Kariim aan ku baaqay walaalayaal markaas musharaxiinteenu waxay xaq noogu leeyeen waa hal cod madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horumarka ballaaran ee Hargeysa ka hirgalay dhinaca biyaha waxa hirgalisay waxa xukuumadiisa in soddonkii sano la soo dhaafay iyo Soomaalintii xitaa xilligii Soomaaliya la aasaasay biyihii koobaad dhowr iyo toddobaadkii magaalada Hargeysa kaabayaasha biyaha laga hirgaliyay kan waxa uu noqonayaa horumarkii ugu ballaarnaa ee laga sameeyay Soomaaliland maaha wax madaxweynuhu kaliya leeyahay wax qaranku leeyahay marka waxa weeyaan haddii aad aragtan madaxweynaha oo ololeynaya madaxweynaha waxaan ugu ololeynayaa maxay horumarka halkan ka socda maadaama xubin xukuumadiisa kamid ahay laakiin taasi ka saari mayso shaqadii aan idin hayay reer Hargeysa inay marnaba hoos isku dhigto waxa weyn riiga waxaan furnaa October 6-deedii maanta oo aynu ku jirno bishii November muddo bil ka yar ayaynu qodnay maxaan raad ceelkaas waxa laga yaabaa inta shaqadu ay socotay inaan ka badnayn wax laba wiiga waxaan rajaynaynaa muddo kadib in reer Hargeysa ayaguna mar kale isugu iman doonaan iyagoo faraxsan inagoo furayna maxaan idhaahdaayeen wajiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa waxaan u mahadnaqayaa odayaasha reer Hargeysa ee saaka uga soo boqolay degmooyinka kala duwan ee Hargeysa iyadoo laga yaabo odayaasha halkan ila jooga inay xisbiyada qaranka kala duwan taageersan yihiin qaar u taageersan ku jiraan qaar wadan u codayn doona ay ku jiraan qaar kulmiyo u codayn doona ay ku jiraan oo xisbiyadii qaranka ay laga yaabo inay ka kala tirsan yihiin odayaashaas laakiin halkan maanta waxa isku yimaadeen waa dan Hargeysa leedahay dan qaranku leeyahay in mar qaati ka noqdaan bay halkan isku yimaadeen marka mar walba walaalayaal waxa ka weyn waxaan wada leenahay baa ka weyn ololaha siyaasiga ee socda maanta odayaasha reer Hargeysa oo aan mahadnaqaya maanta kala tan oo maayman guud ahaan ba shaqada ka socota wakaaladda biyaha Hargeysa waa garab taageen odayaasha iyo haweenka reer Hargeysa dhamaantood waan mahadnaqayaa waxa rajaynayaa 4 ciil muddo kaaban gudahood inaan iyagana ku dhameystiri doono riigaana sidii maanta hore aan sheegay maadaama ay tahay hanti Hargeysa leedahay wakaaladda marka la leeyahay waa Hargeysa wakaaladdu ma cid gaari ma laha reer gaari ma laha qof gaari ma laha hanti Hargeysa leedahay yahay inshaallaa inaan saalax jacalada leh mar walba ugu shaqeyn doono waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale khubarada reer Soomaaliland ee halkan gacanta ku haysa oo Cabdalla kamid yahay iyo khubarada ajnabiga ee la joogtay oo kamid yihiin gabadha iyo ninka Suudaan nooga yimid iyo ninka kale isaguna Hargeysa degan ee Siiriga Suuriyaanka dhamaantood oo mahadnaqay shaqada ay noo hirgeliyay shaqadu waxay ku socotaa waa aqoon isku duubni iyo la xajacle ku socotaa taas aan maanta ku gaarnay inuu ceelkan guuleysto halkan uga mahadnaqo qoyska reer Cumar Madoobe oo maanta nagala joogan Kayse Cumar Madoobe iyo Xasan Cumar Madoobe oo ayagu cida ku deeqday beertan ceelka laga qoday beertan ceelka laga qoday ma aha dhul ay dawladdu leedahay ma aha qoys gaar ah ba iska leh markii aan u sheegnay beertooda inaan ceel ka sahaminay gorgortanana way gelin shardi noomay dhigin waxaan noo fuliyay may oran iyagoo naarag bay ceelkaas ayay soo horkaceen riiga iyaga keenay halkan soo dejiyay wakaa Kayse uu joogo marka bulshada reer Soomaaliland waxaan leeyahay walaal qoyskaasi u mahadsiin aan u duceyno bulshada reer Soomaaliland wixii horumaray la ino wado amba Hargeysa ahaato ama goboladeena kala ahaato walaalayaal marar badan wax dan guudo bulshada loo wadaa amba iskuul ahaa amba caafimaad ahaa amba biyaha waxa ragaadii qof dhulkiisa ay ku soo hagaagtay hawshaasi oo muran iyo waxa la noo qabsay iyo beertayda laga ma dhisi karo ayay naga raadiya walaalayaal wixii danta guud ay ino imaneena sida ay imika mashaariicda ay ugu socoto deegaanka oo qoyiga Hargeysa ee waxa weeyaan bulshada mar walba ay u garab taagan tahay laga yaabo beerahoodii dhul badan ka go'o iyagana tahay inay mar walba ku shaqeeyaan insha Allah qoyskaasi waa mahadsan macmiil moobtay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo hadaba macmiil booq xarumaha Somtel ama dahab sheet si aad u hesho sim kaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo konton daqiiqo ku hadla masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom
محمل وحي كود ديارسي أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سوق لنا ايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121